ra'iisul kuxigeenkii hore ee Soomaaliya ahaydna wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya Foosiyo Yuusuf Haaji Aadan oo haddana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee dawladda federaalka Soomaaliya oo raisiga gaar ah siisay telefishinka Star TV ayaa ka warbixisay xiriirka dawladda Soomaaliya iyo Imaaraadka. Waxa aan wax ka weydiinay khilaafkii soo kala dhaxgalay Soomaaliya iyo Imaaraadka iyo halkii uu ku dambeeyay iyo sidoo kale halka loo heli karo hadii uu khilaafkii hadda taagan yahay. Xildhibaan Foosiyo Yuusuf Haaji Aadan ayaa sharaxaad ka bixisay in Soomaaliya iyo Imaaraadku aysan kala maarmi karin, balse dawladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay dhaxdhaxaad ka ahaato dhammaan khilaafyada wadamada Xariijka iyo dawladda federaalka Soomaaliya ee haatan adigu aad xildhibaanka ka tahay. Waxa dhaxdooda ragaadiyay khilaaf weyn oo xataa ilaa qaramada madoobay ahay hadda soo fargelinayso, bal khilaafka markii aad fiiriso, maadaama oo horeyna aad ra'iisul kuxigeen dalkan uga soo noqotay arrimaha dibadda Soomaaliyana aad aad uga soo shaqeysay diblomaasi weyn aad ahayd, bal arrintaas sidee kuula muuqataba isleedahay khilaafkaas ee labada dowladood soo wajahay? Horta dowladda Imaaraadka waa dowlad xiriir aad u fog inaga dhexeeyo, waa dowladdii Sheekh Zayid uu ka sheekeeyey Allaah naxariista ee inay iyagu inoo baahnaan jireen bergii hore, sida igu maqaala ah waayadii hore sakada iyagaaba loo diri jiray, innagaa u diri jiray waayadii hore sakada intaanay waxba kontonaadkii wixii ka horreeyey. Waa dad ummad Soomaaliyeed oo aad u fara badani ay ku nool yihiin dalkooda. Waa meesha keliya ee xarunta xawaaladaha ee Soomaaliyeed, xarunta uu markii meel walba adduunka laga xidhay ee rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay ka furan tahay ee qurbaha. Imaaraadka xoolaha ugu badan iyagii Sacuudiga ay naga qaataa, marka marnaba horta ma kala maarano, waa xaqiiqatan mana kala maarano. Markay halkan yimaadeenna, inkastoo kulliba dareenka qof kasta Soomaaliya oo wax ogi uu yahay maxay carabi guud ahaan inoo qabatay, intaasaan baaba'aynay, intaasaan dhibaataysnay, intaasaan dagaal jiray, intaasaan maaragtay marka servicesska laga saaro Imaaraadka dhexdiisa ay xoolaha naga qaadanayaan, maxaa halka laga qabtay gudaheenna? Imaaraadku waa khaliijka, waxay naga dhexeeyaa walaaqaad aad u fog oo walaalnimo ah. Taa micnaheedu ma aha in arrimaheenna gaarka ah yaa faragelin in lagu sameeyo. Dowlado badan baa danahooda awgood inoo faragelinaysa. Dowlado fara badan oo khaliijku ka mid yahay, oo galbeedku ka mid yahay, oo jaarku ka mid yahay, oo cid kasta ahna meeshan istaraatiijiyada ay leedahay iyo dhaqaalaha ku jira iyo caalamkay u furan tahay anbadda lahayn ee dhowrka boqol oo milyan ah jaararkeenna Itoobiya laga bilaabay ilaa wixii caloosha kusii jira. Dadkaasi danahooda iyo warshadahooda iyo alaabtay soo saaraan bay rabaan inay ka iibiyaan, halkaysi albaabka u marayeen dariiqa waa Soomaaliya. Kadibna baaso aad u yar oo kabastigeedu yar yahay ayaa inoogu dhow iyo Jabuuti oo la mid ah iyadana. Marka Soomaaliyadan iska dayacan, cid waliba waa rabtaa inay wax ka gashato ama wax faragaliso ama ciidan keensato ama ma garanaysa. Marka Imaaraadka aan wax qaba in la heshiin doono dowladdeenu si qalbi adayga ugu dhawaaqday inay dhexdhexaad ka tahay khaliijka dagaalkiisa, waanay ku saxan yihiin, waa lagu saxan yahay in la yidhahdo dhexdhexaad baanu nahay. Marka laakiin dowladdu hadda dhexdhexaad ma noqon, oo markii la fiiriyo waxay hadda dowladdu caana shubatay inay raacday dowladda qadar. Hadda anigu ma qabo taa, miidiyada taa qabta, anigu ma qabo taas. Dowladdu waa si rasmi ah u tiri madaxweynu waa kii tagay dhowr jeer tagay Imaaraadka. Marka waxa weeye issue ka fiirsasho u baahan, issue aan lagu degdegin. Dowladdana waxaan kula talin lahaa inay walaaqaadka Imaaraadka soo celiso oo si fiican ay maaragtay Soomaaliya iyo Imaaraadka marka waxaad sheegtay in ayna dowladda Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya xidhiid fog uu ka dhexeeyo, sidaa daraaddeen ayna kala maarmi karin. Ma la kala maarmo, halku waa aniga kuu sheegay, halku waxa weeye dowladda Soomaaliyeed Imaaraadka inay wada fadhiistaan, wada hadlaan, waliba dowladda Soomaaliyeed xadashada bilowdo.
وهذا هذا الكبل كرات سلام يعني بل لغدودو اي با وا واحد وبا هول دولته وتاله وي عيدنا دحادنسا هول دولته وتاله وي marka wa Soomaaliya Imaaraadka ilaaqadkooda waa in la soo celiya federal government ka kaarnayna dowlad goboleedyadu waa la saaxiibay federal government ku waa in ay laga fiirsadaa because lama kala maarmo Imaaraadka anigu fikradaas qaba qadarna lama kala maarmo labadu waa laba dowladood oo walaala iyaga istilaya inagu inaynu dhexdooda ku dhimanno maaha iyagu haddii haystaan in siyaasadoodu inaga gudaheena soo gasho maaha inagu waa inaan labadaba ilaaqadkooda hayno saasan qaba anigu waan gartay adigu waxa aan jirtay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya bal intii aad wasiirka arrimaha dibadda ahayd ee Imaaraadka iyo dawladdu waqtiga aad wasiirka ka ahayd aad baan isugu wanaagsanay waqtigaas aad baan waan casumi jireen waa u tagi jirnay waa shara heshiisyaan anigu la saxaaxay baa jira ma garanaysaa marka waxaan ahay anigu dadka aaminsan labada dawladood ee walaalaha istilaaya innagu inaan dhexdhexaad ka ahaano onan midna raacin laakiin labadaba aan la lahaano xidhiidhkeenni rasmiga ah taas aan aaminsanahay dawladda Imaaraadka iyo dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan khilaaf xoogan dhaxmaray taasoo keentay kadib markii ay dawladda Imaaraad ay heshiisiyo la galeen qaar kamida maamul goboleedyada Soomaaliya markii laga tago arinta Somaliland oo iyadu ah arin ka gooniya tan maamul goboleedyada Soomaaliya محمد عبد عثمان محمد فردره ستار تي في مقالة مقدشو